الشركة بهوداكتا أربها قحوتيغا كاسو أي سوا بابوشي وزارة أربها قدها فدرال كي ديمقراطيين تدولة بونتلان أيا وحال لغو قبطي مغالدة بوساسو أي حرونتا قبالكا باري وحي الشركة سلوغة حالي أحمد شامو بوساسو تشوغا أيا فافاينتا واركاني روغة صدري شركة بهوداكتا أربها قحوتيغا اللي سقوا فجيني سيدي شقة داد جلو قسمين لها وزارة هي معاملة هير يميد قبال ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso kaas oo u dhaxeeya hay'adaha caalamiga ah kuwa maxalliga iyo maamulka degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari waana barnaamij ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda dawladda Puntland shirka waxa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda dawladda Puntland maxamed farax farmiyeeri gudoomiyaha gobolka Bari abdirsaaq cali ismaaciil shaadoon tuqa degmada Boosaaso abtaah maxamed ismaaciil shalle وفود كالا سعوتاهاية ده اديك بحياشا ايه قحوتيغا شركة واحا لغو سو باندiga واقبت كاية ده قرش هودا بلاها سو سعودا واحا كالو لغو ودا دودا عقبتها ايه حالك غارستا كو ادان ارمها قحوتيغا واحانا اغورين كهالي اغاسيمها قود ايه وزارة ارمها قودها فدرالكي ديمقراطية دولتا بونتلان محمد فارح فرميري وحانا او شرحات كبحي وجيت كولن كان لوغو قبتي مغالا دا بوساسو او اهميلها انتا بادان دادك قحوتكي مغانقالي دوكي ولي بركعياشو اي كنو ليهين هاي اداها كشاق اي بارتينر كان لا اما باهوداك تان لا اناقا اي يوان سيار و فانكا بحيسا وحرمنا اينا اربوط غرياسي بلا دقمدا ايو قوالك oo siyaar ribo isku mid ah oo la socdo hadii la ahayn labo waxaan rabnaa hay'adda GCPD ee ka shaqeysa livelihoodka liiska la siinayo qaxootiga ee la siinayo dhaqaalaha waa inay soo saxiixaan gudiga qaxootiga laga soo bilaabo ee qaxootiga gudiga u ah ama Yemen ha noqdeen ama Itoobiya ha noqdeen iyo degmada Boosaaso ay ku nool yihiin gudoomiyaha gobolka xafiiskiisa laga soo diraa oo ay verify garayaan waxaan rabnaa dadka wax la siinayo ruuxooda inaannu eegno waxay yihiin oo waano ma eex baa lagu keenay marka gudoomiyaha degmadu tiimkiisu u diray uu xaqiijinaya community-ga la soo xulay hay'adda soo xulay soo kala soo xulay odayaasha community-ga qaxootiyadu waa inay jeegarayaan saaxiib ma lagu keenay حافظ حافظ ما لو كاني حال جوسوك محاك حقوق كان كومنت يستأله سيو وين لو جاد أيدنا الدوميها جوبلكو وينو إيجا تتكان وحلا سينا يا بهيهين أنت على صبر سيس مصامرين إلى الدومي دقمة مصامرين مركع كبعد يلي جبل حيون غنيان إن هيدا يونس يار هيدا كلا كبه وذاك تاي فنك لوسي دايل سيو لكن هذا وحكة دمية ليس أسسوس عن مايركو أنا غنوا ما يمانكرو شهر دائما يقولون أقبلي مش ما أنا قبلش سبت ساولة هنا وحوي عبشة دي تدخل رقبات مركز دعمه ولا بقى مسؤولات بيلاد هاي وإن تيم ك أي كشقيان والله ولا شقيا واحد لوجي هل دتك لصيا واحد لصينا أي نوع قرنت هاي وحقبت كدود إنه كجرتا أو ما يركو سودر ما يرد روح واحد لجرها ربولا بالليالا لجرها أي سودرا مركز وين الصور ريبوت جريان وحي أركان وحي أوجين oo dalka uu qabanayaan qad degmada Boosaaso Cabtaah Maxamed Shalle ayaa isagu amaanay kulankan muhiimka ah lagu qabtay halkan maadaama ay Boosaaso tahay meesha ugu badan ee ku nool yihiin dadka magangalyo doonka qaxootiga iyo waliba barakacyaasha walow inta badan barakacyaasha la deegaameeyay oo ay hadda guryaha halka waara la yiraahdo ay degan yihiin farxad bay noo tahay saaka inaan idin kala soo qayb galno shirkan kuwaatarka ah oo قبصومة سنة كي أفرت جر مر سنة كي قبصومة كدق معهن رنتي أرنت قحطيجو أدو سول على وطي دبتوين كدق معهن نهيستا أيوه هريان قحطيجا كي ماذا دلك جارك نهاي توبيا قحطيجا سفر بانكو هاي مقالة دا نسيدي حلوه هلي لها sidoo kale qaxootiga hore u joogay oo loo sameeyay in dib u dejin loogu sameeyo ay ka mid yihiin qaxootiga ka yimaada dalalka Yemen iyo Syria iyo wadamada kale oo hadda dagaalada soo koyay ka socdaan in wada shaqeynta NGO-yada
iyo local-ka ah iyo kuwa kale ah iyo dawladdu oo meeshii intii awal shaqadu ay maraysay looga sii dhawaado iyo ka dawlad ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in mudan aga simay adaa wasaaradii ka jooga iyo la taliyaha iyo in si direct ah ay dawladda iyo international agencies ay wada xiriiraan ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka bare cabdisaaq cali ismaaciil shaadoon oo soo xiray kulanka ayaa ku baaqay in si dhow ay u wada shaqeeyaan maamulka gobolka ka degmada iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si meesha looga saaro in isbarbaryaha uu dhaco shirkaanu muhiimad weyn buu inoo leeyahay maantay khaasatan hay-adaha iyo degmada ka wada shaqeeya arrimaha qaxootiga waxaa la taabtay legal aid wakaalo ka shaqeyso tadaamun ka shaqeyso UNHCR oo iyaguna ay bahwadaag yihiin safe GCPD aad baad mahadsantiin dhammaantiin shaqo fiican ba haystaan shaqadu haddaan dawladda lala shaqeyn oo hay-adda ama NGO-gu dawladda degmada uu ka shaqeeyo iyo gobolka aanu la shaqeyn wax badan ba xumaanaya runtii waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo inay dhicin baa la rabaa Itoobiyaan loo maalgeliyo saxiima dameeto sababtoo ah Itoobiyaan marka wax loo maalgelinayo wuxuu ku fiican yahay qofku wuxuu ku fiican yahay waa in loo maalgeliyaa Itoobiyaanka inoo yimaada badankoodu waxay ka shaqeeyaan in timo-jarayaasha haddii loo maalgelin lahaa shaqadu waa hagaagi lahayd saxiimadii maalgelisay runtii la tashi la'aan darteed wax badan baa ku xumaaday annaguna waa kala hadalay hay-adda bixisaa ilaa sanadkii hore dhowr goor baan warjooja qofka xuseen is waan la yaqaan waxa uu yahay goor mu soo galay dalka muxuu ka shaqeeyaa muxuu ku fiican yahay in loo maalgeliyo dadka la maalgelinayo ma daacad baa loogu wada shaqeeyey mase qabiil baa loogu shaqeeyey mase saaxiibnimo baa loogu shaqeeyey midna kama war helo iyadana haddii ilaahay runtii haddii la yidhi ha lagu soo wareejo adeegii dowladda ha lagu soo wareejo wax fiican weeye dawladdu iyadaa ka shaqeysa haddaba isbitaaladu waa furan yihiin waxbarashadu waa furan tahay legal aid-ka kaalo waxaan rabnaa iyaduna wixii culays keena inaan nala soo insha Allah haddii ilaahay wax waan kala qabanaynaa waxaan insha Allah hadda wixii ka dambeeya aad iyo aad baad mahadsantihiin Ahmed Maxamed Maxamed Ahmed Shaam Telefishinka Raadiyo Dowladda Puntland Boosaaso.